waxaan leeyahay garow waxaan arkay shalayto ilaa xalay dagaal ba ka dhacay een run ahaantii aad baa lagu xunahay waliba gaar ahaan waxaanu ka danqanaynaa dadkii reer laascaanood ee dhibaatadu ku dul dhacday ee deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii laga qixiyay ee halkii loo qixiyay haddana xabadda laga dabageeyey waanu ka xunnahay waxaanu leenahay deegaankiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni ku soo noqda nabadgelyo wax dhaama la waah ninka meesha tegay waa garanaysaan caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama buu yidhi cabdirasaaq waa ninka laba jeer saddex jeer kitaab maray weeyaan ee ku dhaartay dal iyo dad iyo calanba inuu daacadu yahay ku dhaartay weeye ninka dhaartaa intuu dhaartay haddana ku guday inaanay dheertaas iyo kitaabkaas ilaahay ee uu ku dhaartay inaanay waxba ka jirin ninka keliya ee qiraalka ku noqday ee isagu intuu miidiya soo fadhiistay yidhi waan khiyaamaynayay kitaabkii ilaahay baan khiyaamaynayay ummaddii baan khiyaamaynayay marnaba daacad maan ahayn oo kitaabka ilaahayna daacad umaan ahayn dadkaan u dhaartay iyo dalkaan u dhaartayna daacad umaan ahayn ninka yidhi ee garowe intuu shirka jireed ku dhex qabtay ka dhex hadlay weeye halkii uu ka hadlayey bay xabaddu ka bilaabatay cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaa caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa wakaa maanta onkodkii ka dul dhacayaynu arkayno waxaan aaminsanayay inaanay hagaagaynin meesha uu joogaa ninka khiyaamoolaha ee noocaasa kuwa halkaa joogana waxaan aaminsanay inuu isku dili doono waayo nin la aamini karo oo wax lagu aamino aan la garanayn weeye kuwa u tegay berinta hadday dhaariyaanna dhaartu waa tii oo kale un ma kala duwana kitaabku waa kitaabkii ilaahay cuqubadii baa daba socota ilaahay baa daba socda yaraysigaa uu kitaabka ilaahay yaraystay baa daba socota war waxaan idin leeyahay qoladaana waxaan leeyahay intiina caqliga lahay fardheerba uldheer baa layskaga fogeeya dadka noocaasoo kale uldheer iskaga fogeeya siyaasaddiisii iyo mustaqbalkiisii isagaa shaad madow u xidhay waxaan leeyahay dadka halkaa hore ugu qaxayna waxaan leeyahay dalkiinni ku soo noqda isagoo nabada iman doontana haddii ilaahay yidhaahdo soomaalilan awood bay u lahayd ay ku xakamayso cid kasta oo faragelin ku soo samaysa laakiin waxay u tulaysay dalkeeda iyo dadkeeda ay ahayd kuwii mushkiladda iyo dhibaatada idiin horseeday ee waxaan ka shaqaynayna maanta waa kuwa haddana dushiina ka bilaabay xabaddii macalasaf mushkilad kastoo dhacda nabad baa ka dambaysa dadka aad sheegaysa waxaa ka weyn kitaabka ilaahay cid kasta ilaahay baa ka weyn waa weyneyn weeye dhaarto adduunyadanoo rogmata ilaahay baa ka weyn haddaad ilaahay cisayn weyday yaad cisaynaysaa yaad maamuusaysaa yaad si sharfaysaa yaad run u sheegaysaa yaad si been u sheegaysaa ma ilaahay intaad been u sheegtaa dad run u sheegaysaa no beenaala weeye ninka ilaahay been u sheegaa bini aadanna been run ma sheegi karo